جبلان الحلقة إلى هذا الدولة الفدرال كأي قاعد عندك هايسو والله قبنا أحمد نوال سوحرة أنتي قاعد صار لنا نوال سوحرة يا مركز سيدات دولة الفدرال كصومالي وجهيسة ووجهيسة هذا حد كنا لسوحرة يا مركو ورعيدا كدي وحاول يتلفريز وهاك بحيسة مركز الفيريو إن قاب كأحمد مدوب وكل من جبلان وهاي قاب جب هذين مركز لقتكو أحمد مدوب وحسمي إن درينو فيدي dadkii reer Jubaland way isku yimaadeen maamul la sameeyay baarlamaan la sameeyay golo wasiir la dhisay marka intaas oo dhan meesha idii muuqatay may ma la sameeyeen lama sameeyeen axmedowba wuxuu ka tirsanaa jabhadii raaska raaskamboni ee ka dagaashay al ittihaadkii ka dagaalamay muxuu ahaa gobolka gada iyo Itoobiya la dagaalamay markii loogu soo guuleystay 4 nin asoo wata ay wuxuu yimid raaskamboni oo ku dhudhuumanay dooman ay u yeeleen group yaro marka joogan uu la xiray oo masnacad tababar uu taariikhdi sortowata haddana hadda markii asaasi shabaab boo gudoomiyuhu ku xigeenkii shabaab boo asaga afkiiska qirinaya ka fiiri google ka raadsada al shabaab iyo asaga hadana waxa isku dagaalamay kismaay anaga maamuleyni anaga maamuleyni iyo aday lagu dhiibima waa laga ceyrsaday kinyo gale asoo shabaab meeshaas oo ku soo xubsiibtay dawladda Kenya wuxuu ka soo dheeliyay shabaab inas laynaayo israacaan saas uu ku yimid si waa ogeeyeen 3 maalmood ayay 75 qof ay ku dhimatay dagaal socday dagaalkii asagii iyo Kenyatiga dadkii deegaanka waa ku qabsadeen way ugu xoog badiyeen markay ugu xoog badiyeen ninka xoog badiyay sal isku dhigay adigu ku fadhiisanay may dagaal ka dhacay meeshaas waa ogeeyeen hadii xasuusteen xilligi madaxweyne Xasan Sheekh 3 maalmood ayay 75 qof waa gruubkii Bar Hilaal waa gruubkii ninka liiraada ee muxuu ahaa Iftiin Baasta waa gruubkii ninka liiraada Cabdi Baalle ee muxuu ahaa 75 qof 3 maalmood bisii ku dhimatay ninkii aday shalay aad isdishayeen ee xoog ku qabsaday Kenyaanta ku adeegsaday asagoo buuraha laga sii daga dijinayo oo hoobadka la sii wada muxuu ahaa baalka ay BM iyo Transat ay ku garaaceen ee Kenyaatiga shacabkii oo la dagaalamay Axmed maana wal iska celiyay marka nin shalay gacmaha lagu qabtay ee lugaha lagaaga xiray ee dil lagu yiri Google as fadhiistay adiga ma galay aqliga bilowaadanka oo saxda ma keenay taas hadii arintaas aaminsaneed wariyaha ka baxdo wadada wadamada kale ka socda ama qaaradaha kale ka socdaan in ay ka madax banaanadaan fariigelinta siyaasadda gudaha dalka gaar ahaan xamuumada dowladeed say uu madax banaanayn ama soo wadankan amaankiisa ay sugtaa ama amnigi wax cida kaliya ee la rabo inay ka hadasho waxa meesha ka jira inay ka hadasho la rabo ama soo moderna wuxuu madax u yahay ama soo marka sidees uu aamusaaya meel ay u muuqato inuu dagaalka dhacayo peacemaker waa asaga peacemaker oo dagaal inas ku soo socdo u jeeda qaramada midoobay inas warbixin siinay midiiday adey ninkaa xaq u leeyahay wuxuu sheegayna wax dhaba waay waa umadoo dhamaawada og seeraar ma magaal jecelba xidig magaal jecelba ma ogaadeen ba mase waa habargidir mase wuxuu dir waay ha sheego waxa ay yihiin 4 nin oo isku qabiila ayaa heshiisa ma deer intaasoo sheegay wax been intaasoo kale been aan ku madir een cabdi shaxdig wuxuu ka codsaday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in arintan ay soo fargeliyaan oo ay ka soo fargelinayaan baarlamaanka federaalka raali uu ba ka yahay madeer wuxuu sheegay wax aan sugeyni waay in uu nasrigaas dadka ummada Soomaaliya jubooyinka degan ay u yimaado oo shakhsi u hadlo runta u sheega u yimaado waa waxa kale ay sugaayeen baarlamaankana wuxuu ka soo jeedaa badadiis jubooyinka aniga dadkayga degan beelo badanaa degan digli mariflaa degan diraa degan hawyaa degan cid walbaa degan jareer weynaa degan baarlamaankana intaas uu ka kooban yahay xidig waa qaldan yahay haddii baarlamaanka arxanka soo raadinayo baarlamaanka waa kii aan ku ceyrsaday 2015 beelaha jubooyinka lagu dulmaayo ayay ka soo wada jeedaan baarlamaanka ha ugu dambeyn maxay tahay xalka Jubaland Jubaland halka ila hadda dawladda federaalka ayaa gacanta ku hayso waa la qabana Axmed Nawaal Sooxira intii gacan saar la leen Nawaal Sooxira ayaa marka sidee dawladda federaalka Soomaaliya u wajahaysaa waa wajahaysaa hadaba xad keenay la Sooxira ayaa markii hore ciidan kadib waxa way telefariis waa ka baxaysaa